warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furooda warkii ugu dambeeyey waa duhurnimo talaadaha qodobo xasaasi ayay noo soo socda fadlan nala joog qarax xooggan oo lala eegtay askar ka tirsan ciidamada AMISOM isla markaasina khasaaro xooggan oo kala duwan ayaa soo la soo sheegaya dowladda magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay dowladda magaalada Muqdisho kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac isla markaasina wararka qaar ay sheegayaan qaraxaasina aad u xooggana ay Al-Shabaab sheegatay. Wararka ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa miino ciidamadaasi lala eegtay xilli ay mariyeen deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose isla markaasina uuradooda laga arkay deegaanada ku dhow. Qaraxa ayaa la sheegayaa inuu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka kolonyada ahi oo ay wateen ciidamada sida ay sheegeen dad goobjoogayaal isla markaasina gaarigii gebi ahaantiisa qaraxaas u burburiyey. Dhinaca kale ururka Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaaciyey inay ku dishay ugu yaraan ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ilaaliya Soomaaliya dowladda Soomaaliya sidoo kalena ay ku dhaawacday tiro kale sida ay ku baahiyeen baraha bulshada internetka ama websaydyada daawacsan ururka Al-Shabaab. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha kasoo gaaray ee rasmiga ah walow inta badan ay qariyaan aysan faahfaahin. Inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa weeraro dhabagal ahi kala kulma Al-Shabaab xilliyada ay isaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya isla markaasina khasaaro xooggan halkaas soo gaarsiiya. Ma aha markii ugu horreysay ee ururka AMISOM ee markasta lagu qarxiyo waddadaasi ama ceelasha biyaha markasta ay halkaasi soo maraan ayaa miinooyinka waaweyn ee dhulka lagu aas lagu qarxiyaa. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa iyagana meelahaas qaarkood lagu beegsadaa intuu dhexaysa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Wixii wara kusoo kordho khasaarahaasi haddii ay soo faafiyaan maamulka AMISOM dib ka daawacan sida media. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay arrinta Taiwan iyo Shiinaha isla markaasina Taiwan markii ay Soomaaliland imaatay dowladda Soomaaliya ayaa ku cilisay inay ka go'an tahay dhowrista madax bannaanida midnimada iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha xilli Taiwan ay ka tirsan tahay Shiinaha ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay maamulka Soomaaliland ay ka tirsan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawd oo qadka online-ka ahi uga qayb galay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ay Shiinaha ay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo qoto dheer kaasi oo ku salaysan xushmad iyo wada faa'iidaysi labada dhinac ahi. Taariikhda casriga ahi Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay Shiinaha, waxaana xaqiijinaynaa inaan xushmayno midnimada qaran madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dal dhulweynaha Shiinaha, ayuu yiri Masar Cawd. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay aqoonsan tahay in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha isla markaasina ay mid yihiin, waxaana xaqiijinaynaa in Taiwan ay si aan la diidi karin ay uga mid tahay dhulweynaha Shiinaha, waxaana naga go'an ilaalinta mabda'a ah hal Shiina annaga oo diideyna madax bannaanida doonka ee Taiwan nooc kasta oo ay ku timaado iyo inay xiriir rasmi ah la yeelato dhinac kasta, ayuu yiri Masar Cawd. Hadalkaasi ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Li Qian uu shalay shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda Beijing ee ku sheegay in Shiinaha ay si xooggan uga soo horjeedo saameynta hay-adaha rasmi ah ama nooc kasta oo ay isweydaarsi rasmi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Taiwan iyo Soomaaliland isla markaasina si xooggan ay ugu soo jeedaan. Saho ayaa sidoo kale fariin ammaan ahi u soo jeediyay tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ay ku diiday ficiladii Soomaaliland iyo Taiwan. Waxaan ogaanay oo aan ku qanacsanahay in dowladda Soomaaliya ay dib u xaqiijisay u hoggaansantay mabda'a midnimada Shiinaha, ayna ku dhaleecaysay Taiwan inay carqaladeyso madax bannaanina sharafta iyo qadarinta Soomaaliya adduunka. Waxaa jira hal Shiina, Taiwanna waa qayb aan laga doodi karin oo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Mabda' hal Shiina waa mid si caalami ah ay u aqoonsan yihiin xiriirada iyo is-afgarashada caalamiga ah, ayuu yiri Saho Li Qian oo ah afhayeenka Beijing. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dacwadda weliya Gurbiye oo mar la xiray isla markaasina caro ka dhalatay kadibna lasoo deeyey, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dacwadda loo haysto weliya Cabdicasiis Gurbiye oo kadib markii lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Qareenka u doodaya weliya Daahir Carab ayaa sheegay in ay sameeyeen is-hortaag sharci ku saabsan dacwadda loo haysto weliya Gurbiye kadib markii ay caddeeyeen
in aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ay sugayaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saari doonto in ay halkaasi ku soo dhammaato dacwada weeyaha iyo in ay sii wadi karaan. 14-kii bishii Abriil, Cabdicasiis waxaa loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waxaana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaashay cudurka caabuqa 19-warbixin oo ku soo daabacay bartiisa gaarka ee Facebook-ga. Cabdicasiis ayaa maalmo kadib damiin lagu sii deeyay, laakiin waxay uga digeen inuu sii wado faallo kasta oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay caabuqa 19. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay Cabdicasiis iyadoo lagu soo oogay dacwado ah aflagaado, maamul hay-adaha siyaasadeed, maamul ama garsoor, iyo daabacaad warar been ah ayaa la yiri. Xog xasaasi ah: dowlad goboleedyada dalka oo la wareegayo hoggaanka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay kala darayaan, isla markaasina madal cusub ay ku dhawaaqeen maadaama dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda u sii dhammaanayo. Sida ay calansida media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ujeeddada ugu weyn ee kulanka dhowaan la filayo in ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa ah in ay madaxda dowlad goboleedyada la wareego geeddi socodka siyaasadda dalka, ama ay la wareegaan gaar ahaan arrimaha siyaasadda, islamarkaasina halkaasi ay ku dhawaaqaan madal dalka badbaadinaysa. Sida ay calansida media horay idinku soo tabisay, waxaa la aasaasi doonaa National Leadership Forum, kaas oo gebi ahaanba noqonayo hay-adda ugu sarreysa ee dalka ee ka arriminayso geeddi socodka ama hogaaminaysa geeddi socodka siyaasadda dalka. Madashaan ayaa waxaa si isku mid ahi hogaamin doono madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wada siman, islamarkaasina mucaaradka sidoo kale kama marna. Go'aan kasta ee la qaataa waxa uu ku imaan doonaa isqancin iyo isku tanaasul siyaasadeed. Farmaajo waxa ay awooddiisa siyaasadeed la mid noqonaysaa tan Axmed Madobe ama Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweyne Dani. Sidii sanadkii 2016 waxaa gebi ahaanba hawada ka baxay doorkii baarlamaanka iyo aqalka sare, mana loo baahnaan doono in ay shiraan wixii ka dambeeyo bisha Juulaay. Xubnaha baarlamaanka ayaana ku qasbanaan doona inay dib ugu noqdaan meelihii lagu soo doortay oo ay u diyaar garoobaan doorasho, islamarkaasina xilkaasi waxaa la wareegi doona siyaasadda dalka iyo guddigaasi la magacaabi doono. Qorshahani ayaa waxa uu ceel dheer ku ridi doonaa rajadii madaxweyne Farmaajo oo ahayd in dib loo soo doorto. Sidoo kale waxaa meel cidlo ahi kusoo istaagi doono beesha uu ka dhashay ee Mareexaan, oo magacooda lagu galay godob siyaasadeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, ayaa warbixintan helayna lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedyada iyo siyaasadda gebi ahaanba ayaa shiraya, islamarkaasina forumkaas ayay ku dhawaaqi doonaan, islamarkaasina baarlamaanka ayay kala diri doonaan. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada oo 2 qodob kasoo saaray shirkii ay internetka ku yeesheen shalay, madaxda maamul goboleedyada ayaa shalay shir ku yeeshay internetka, waxayna si wada jir ahay u soo saareen warmurtiyeed ay isla ogol yihiin. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda 5 maamul goboleed ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed dalka, waxayna isla garteen 2 qodob oo muhiim ah sida ku cad warmurtiyeedka ay soo wada saareen. Madaxda maamul goboleedyada waxay ku baaqeen inay marka hore isugu yimaadaan shir ay ugu tashanayaan arrimaha masiiriga ah ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxayna ku ballameen 9-ka bishan oo Khamiista ku beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedyada Galmudug ayay halkaasi ku imaan doonaan. Sidoo kale shirka ay yeelan doonaan 9-ka bishani ayay kaga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka Soomaaliya oo loola jeedo maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada ku casumay shirka amniga qaranka, balse wuu baaqday kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay ka biyo diideen qorshaha dowladda ee dhanka doorashooyinka iyo arrimaha kale. Si kastaba ha ahaatee, haddii mar halkaasi isku yimaadaan islamarkaasina soo horfadhiistaan maamul goboleedyada, ma dhici kartaa in madaxweyne Farmaajo ay ku marti qaadaan islamarkaasina halkaasi uu asiga marti u noqdo? Dhinaca kale, dhallinyaradii soo abaabulay dibadbaxii doraad ka dhacay magaalada Muqdisho oo soo hadlay Bashiir Macalin Cali oo ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho soona abaabulay banaanbixii, ayaa sheegay inay iyagu soo abaabuleen banaanbixii dhicisoobay ee doraad ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ku dalbadeen banaanbaxaasi. Bashiir, oo ay dhinacyadiisa taagnaayeen dhallinyaro kale, ayaa warbaahinta u sheegay inay banaanbixii doraad ay ku dalbanaayeen 2 arrimood oo kala ah:
in magaalada Muqdisho ee yeelata maamul ay dadkeedu soo doortaan oo ay ka baxdo maamulada lasoo magacaabo iyo in madaxweynaha ay u diraan baaq ah in marnaba aan dib loo dhigin karin doorashada. Haddii doorashada dalka dib loo dhigo waxay sababi kartaa, ayuu yiri, burbur dagaallo sokeeya iyo Soomaaliya oo dib u laabata 30 sano kadib meeshii ay ka timid. Waxaana ku faani karnaa, ayuu yiri, waxaa ka jira dimuqraadiyadda curdunka ahi. Haddana waxaan maqlaynaa in muddo kororsi la qorsheynayo, marka annaga waxaan caddaynaynaa in waqti dheeraad ahi aanan aqbali doonin, ayuu yiri Bashiir. Sidoo kale Bashiir Macalin ayaa sheegay in haatan ay u muuqanayso saansaan dagaal iyo caburin ay dowladdu kula kacayso warbaahinta shacabka iyo siyaasiyiinta kale. Sidoo kale markii ay barnaamijaxaasi dhigayeen waxa uu sheegay in loo adeegsaday awood ciidan, islamarkaasina uu isagu ka mid ahaa dadkii goobta ka baxsaday, halka la xiriir dhalinyaro kale oo la socotay, kuwaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis. Ugu dambeyntii Bashiir ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay banaanbaxaan ilaa uu madaxweynuhu ka joojinayo damiciisa, islamarkaasina uu ku dhaqaaqayo qabanqaabada doorasho dalka ka dhacayso markii uu dhammaado waqtigiisu, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada islamarkaasina ilaa ay ka dhimanayaan haddii uu madaxweyne farmaajo uu keeno qalad ay banaanbixi doonaan.